مدن الجدومية جدومك شرفت له مدن ياش اللي بدو قلة هل كان فديا شقالها برلمانك لبدي ساقل صحفيين تا وزارة مالية دا وزير كيو أقاسمها بجت كا أو جوجا وأن السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وعلى الشيء غير أنتي جدقة هي شقدي معلمي اللي صار دافي وكشقيني ميزانية دا سف عنا أيضا قرالنا والدين قيبي أركتدي جدقة قدوميها جدقة هي حكيها نو يدين يدين فافاهين كليا وحبدا وقال لابن ما يعني لكن ميزانية بوك أيا نلاقي بي فدقي هراء وزارة يسوق بني سدوك من تيجا مركل فيري بوك غاز ولا يسوبر بردقة لبكون لباتن يلا بذا كقرن يلا لبكون لباتن يسدح وحا صوبح يسكرر آدو تربضا وميلها قار كم وقنا يا صوبح يا لكن محارب إن المشا واحد يريد كبر على الجيو كرر كمشا كم وقنا يا كرر رسمية كرر صح معها مركي لو في ريو كنت لقلك لبكن لباتن اللبو إيو كنت لقلك لبكن لباتن يسدح معناها وحا الله يسبر بردقي بوقا نلوقي بشي أسبوعي هوري أما عن ده كولان كي هوري waxa la isbarbar dhigay 2022 oo ay ka tagtay taqriiban hadda bishii ugu dambeysay sanadka aan ku jirno ama markii la soo diyaarinay miisaaniyadan laga yaabo inay bishii 10aad anaga saasaan u maleenaya marka bilaha hore wixii soo xarooday oo ka soo xarooday ku talagalkii 2022 oo lagu daray waxa la qiyaasayo inay soo xaroon karaan labada bilo sanadka ka dhiman taasa waxa la galiyay oo dhinacna dhabtii 2022 u dhaw dhinacna aan ahayn oo wali ku talagalaha waxa la galiyay madaxa 2022 2023na ku talagalkii ayaa la galiyay oo sanadka soo socda marka labada la isu barbar dhigo waxa laga dareemayaa gaab aad weyn laga dareemayaa laakiin sida dhabta ah hadaad u laabato buugii oo ansixiyay ama miisaaniyadii draftiga ahayd ee naloo keenay ee golo ansixiyay 2020 iyo labadii waxa ka muuqata inay isku dhawdahay 2023 iyo 2022 oo macnaha ku talagalkii 2022 iyo ku talagalka 2023 way isku dhaw yihiin inkastoo ay jirto koror xagga ama mashaariicda ama miisaaniyadda joogtada inta waxaan rabay mulaahado oo xildhibaanada inta badan markay fiirshaan siyaasada badan ay jiray dareemayaan marka su'aalo badan inala ka weydiiyay inaan inta yarta sheego waan horta waan rabay midda kale ta sida hadda la sheegay inagu markii dawo gudigii uu qaaday oo shaqeeyay oo miisaaniyadii dhex galay oo qaybiyay oo mashaariicda ka saaray oo wax walba fiirinay waxa noo soo baxday waxa dhabta ah miisaaniyadu ay ku fadhiiso waxa noo soo baxdoon aragnay meelaha wax loo kordhiyay iyo meelaha u baahan in wax loo kordhiyo waxaan isla qaadanay tala ah in xoog la saaro oo gudigu isla gaaray in xoog la saaro in laba meelood oo aad muhiim u ah oo arrimaha bulshada oo sida hadda uu sheegayo xogayaha iyo guddoomiyaha ay ka hadleen arrimaha bulshada gaar ahaan isbitaalada oo qaarkood aad dareem aan ognahay inay macnaha dadka isbitaalka Banaadir oo kaleeto waa isbitaal ay isticmaalaan dadka Soomaalida ee aan lacag laga qaadin ee lacag la'aan waa dee isbitaal dhallaanka iyo hooyada waaye marka ay caruur badani ku dhalato oo dadku wada isticmaalaan weeye duruuftiisa iyo xaaladdu ku jiro iyo imkaariyaadka uu haysto iyo customer-ka dadka uu hoos tagaana ismay daboolayaan dadka wax aan haysan magaaladan joogo dhan bay isbitaal u yahay marka sidaa darteed waxaan codsanay in miisaaniyadda isbitaalka lagu celiso asaga iyo maxaa la yiraahdaa iyo isbitaal kale oo Martini labadaba dhinacan oo macallimiinta waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyadana waxaan niri haba yaraato laakiin dee wax in koror ka muuqdo weeyaan tacliinta inuu koror ka muuqdo waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya ilaa hadda macallimiinta ay mushaarka siiso inay 700 oo macallin inay tahay waddankan oo dhan oo dee tacliintiisa aad ogtihiin dadka iyo duruufta ay la nool yihiin
marka in iyadana macallimiinta la kordhiyo oo wax lagu soo daro ayaan wasaaradda muqtarax ahaan ama soo jeedin ahaan ugu gudbinay wixii insha Allah detailisa oo ka soo laabto markii iyadu ay su'aalaha ka soo jawaabto waxay soo galeysa akhrinta saddexaad oo aan idin soo gudbi doono nambarada exactly meeshii wax iska bedeleen halkaas ay soo gudbi doonaan laakiin hada soo jeedintu waxa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan dhinaca kale waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen Eritrea ciidamadii jiray in la soo celiyay in kuwa kaleeto Uganda iyo Turkiga iyo meelo kale ka soo laabanaya inay jiraan marka ciidanka marka la fiiriyo de miisaaniyada kuma lahayn mushaar uguma qorna waana ciidan cusub oo la soo diyaariyay oo inuu hawl galo ay u baahan tahay isaga miisaaniyada waxba loogu soo qoray laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftirkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama ay duruuf adag ku shaqeynayaan dagaal ku jiraan haddana waxay cunayeen inaysan bariis qallalan kaliya inaan maaratay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin at least garaamkooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay waan ka sugeynaa insha Allah iyadana inay jawaab ka soo celiyaan marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda la kordhiyo mushaar loo sameeyo iyo kuwii hore joogay ama ciidamadu si guud raashinkooda la hagaajiyo waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan insha Allah marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xoog lii ka jiraan ayaa jirta maxaa la yiraahdaa xagga mashaariicda oo kaleeto waxaad ogtihiin sanad walba wadamada markay dhibaatadani ku dhacdo ay burburkan annaga nagu dhaco kale wadan walba uu ku dhaco waa laga faa'iidaystaa dad badan oo kuwa adduunka ka tirsan iyo kuwa isaga u dhashayba dana gaara oo aada u tiro badan ay ka fushtaan mashaariicdana weeye meesha xooggeeda lasoo dhex galaa marka mashaariicda hadda ku qoran budgetkan oo aadka u tiro badan oo miisaaniyadda kale joogtada ah ka badan ayaan runtii wasaaradda waxaan ka sugeynaa qoraal cad oo ay hay-adaha mashaariicdaasi hoos yaallaan ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale ha noqoto faahfaahin inay ka soo bixiyaan ayaan ka codsanay wayna ku maqan tahay waan ka sugeynaa faahfaahintaas waxa weeyaan mashruuc kasta oo dalka ka fulayahay waa inuu saameyntiisa waa in laga arkaa meeshii laga fuliyey sidaa darteed waxaan wasaaradda ka codsanay inay soo gudbiyaan mashaariicda cidda maalgelinaysa cidda fulinaysa goobta laga fulinayo iyo inuunan de mashruuca dhammi tigid iyo hotel in lagu seexdo aunan u dhammaanine waxa rasmiga ahe goobta laga fulinayo mashruuca gaaraya meesha laga fulinayo mashruucan horta maxaa gaaray haddii $100,000 loogu talagalay imisaa mashruuca isaga gelayso lagu fulinayaa inaan ogaano iyo su'aasha ugu dambeysa oo ah saameynta uu ku yeeshay deegaankii laga fuliyey ama la tawaqucayo hadduu yahay mid ballaangaraysan saameynta uu ku yeelan doono goobta iyo meesha laga fulinayo marka mashaariicda waxaan u baahannahay dalkan gelaysa oo magaceena dowladda soomaaliya lagu soo qaadayo ama ku fulayo lagu fulinayo inay ka muuqato dadkii iyo deegaankii iyo meeshii laga fuliyey inay ka soo muuqato marka su'aalahaana wasaaradda waan u dirnay waanan wayna ku maqan tahay tafaasiisheedana insha allah waan in la wadaagi doonaa waana aan ka sugeynaa si guud marka annaga waxa weyaan miisaaniyadda waxaa jiro kale oo aanan iska ilaaweynin inay jiraan hay-ada aada muhiim u ah dowladda soomaaliya hay-adaheeda ka mid a oo xaq u lahaa in miisaaniyadda lagu xuso in miisaaniyadda loo kordhiyo inay maaragtay ay miisaaniyaddan soo galaan oo ay ka muuqdaan laakiin ay suurtaabi weysay xaaliyan in lagu daro markaan si kasta isula gadgadinay markii laysla fiiriyey iyadoo dhowr dhinac laga fiiriyey dhinac dee xagga inay mushaar ama gunno ama waxyaabaha lamidka ahi budgetka saameynta ay ku yeelan karaan ama dayn cafiskii lagu jiray ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dagaalka iyo hadda shabaab la dagaalanka dalku ku jiro iyo saameynta ay ku yeelan karaan marka laga fiiriyo marka waxaan isla garanay oo wasaaradda ay commitmenti ay ku gashay runtii in meelahaas ama hay-adaha muhiimka ah ee aan hadda lagu xusin dakhliga aan lagu xusin hadhehe miisaaniyadda aan lagu xusin 2023 dhexdiisa bisha juun waxaad ogtihin budgetkaanana la ku soo celin doonaa insha allah oo mar kale naloo keeni doonaa asaga oo la muraajacaynayo wasaaraddu muraajacada ay soo samaynayso hay-adaha muhiimka ah inay ku soo xusto ayaan iyadana aan ku wada ballannay oon isku ognahay marka insha allah aniga intaasaan rabay inaan ku soo koobo waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah halka qodobaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan oo guddoonka iyo wasaaraddaba aan rabay inaan u sheego mar walba
حلبان ندا لبذا أقل وحلاقة يبيا درافت جا دوكمنت جان ولبكون يلبعتن يلبان هاي السنة هاد كيال كان لك قيبي هاد وحنا السنة لبكون لبعتن يصدق ميت كنا لو قيبي لكن إسبدل ده يعني مركي كود عن وميزانية الدبلوس أو يبوق سب سب دشوا قالها نسوا مجارا دت كنا ما هيستان قف كستا وميزانية يبوق جوري سيا الله أو سنة والبسوق جاراي ودرافت جواي مركي وحنا السنة هنا إن لقيبي يبوق ميزانية ده مركي الله صور ده ما يستروا ومدحوينه وصحيحه إن قال ياش الله قيبيه أو أين النقرنين إنه ميت كهرا درافت جاه ناجيال سيج هذا الرسم جاه وحنا خسيان لو قول حساب تمي كرا سلود ده بجلي كرا وينه بوق صحدا وزارة دول سوق جارسيا أما برلمان وين هدا بعه أما وزارة هصاد ده بعده لكن حلبا هذا حق بيقولين نقول ككما دم بيست اسبدل كمركو كده أكدبة إن حلبا هذا الله قيبيه وأنا عطسنا إن عيننا المركل نقص الله بنن حساب حركي يشوق يسي ينارين كله جرتواه وأنا أقولي جرها لوركينا سكانها وزارة دو دبها أوسو أكتب غرسها على قش غيوا ما ستي سلام عليكم.